ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa loo yaqaano BMBF, ayaa lagu wareejiyey xoolo loogu talagalay in lagu caabiyo ciidamada howlgalka ah qaybihiisa kala duwan ka wada deegaanada maamulkaasi Puntland. Deeqdan xoolaha ah ayaa ka kooban ari iyo raashin ciidamada lagu wareejiyey si ay qayb weyn ugu qaataan sugidda amniga deegaanada maamulkaasi Puntland, gaar ahaan deegaanka Balindindin ee gobolka Bari. Qaar ka mid ah shacabka xoolaha ku wareejiyey saraakiisha ayaa sheegtay in ay garab taagan yihiin ciidanka, mar walbana ay diyaar u yihiin in ay sidaan u garab istaagaan ciidamada difaaca xoogga dalka ee maamul goboleedkaasi Puntland. Afartahay aniguna waxaan ahay guddoomiye degmada Balindindin Maxamed Axmed Muumin. Waxaan ciidamada qalabka sida oo u yimi howlgalka deegaanakan aan ku wareejinay geel iyo xoolo oo degmada ugu deeqday. Howlgalkuna waa insha allah inta sii socda. Ciidamada waa garab taaganahay, waa soo dhoweynaynaa. Meeshii hawsha gashaba waa la qabanaynaa insha allah intii ilaahay idmo. Saraakiisha lagu wareejiyey deeqdan ayaa u mahad celisay dhammaan shacabka deeqdan ku wareejiyey ciidanka difaaca Puntland. Dadka reer Balindindin, guwagiyo guddoomiyuhu, odayaasha, isimada, arrimaha bulshada dhammaan oo si diiran oo mug leh oo kalsooni leh oo firfircoonaan leh oo ayan u kala harin noogu soo dhoweeyey deegaanka Balindindin. Ilaahay baa mahad iska leh, boqol boqol baan ku soo dhoweynayaa una mahadcelinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye maanta oo bishu tahay 4-7, waxa ay nagu wareejiyeen guddoomiyaha iyo guddigiisa la shaqaynayay oo heer degmo ahaan xoolo, geel iyo ari isugu jira. Waan ka gudoonay, si fiican baan uga gudoonay oo kalsooni leh. Waxay u arkaan inay yihiin ciidamadooda, waxay u arkaan inay yihiin dadkoodii, waxay u arkaan inuu haysto cadow caalamiya oo aan u tirin. Annaguna ciidan ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ka magar goyno oo ilaa ka lagu dhameeya aanu jeegada ku soo dhogno aanaan ka haray. Waxaanu kale u sheegaynaa inaanu rugaa ciidan ka samaysanayno meelaha iyagu ay degan yihiin oo godadka iyaguna isu xilqaamaan insha allah. Waana ka rajaynaynaa guddoomiye iyo odayaal, waa idinka guddoonnay xoolaha aad noo keenteen, waana ku mahadsan tihiin. Dhagaxna meel buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, warna meel dheer buu ku dhacaa. Dee warkiina waxaan malaynayaa reer Puntland oo dhan maanta way hayaan oo waa ka dhagaysan yihiin. Soo dhoweyntiinii horena waa looga aad baan idinka mahadcelinayaa taakulada iyo garab istaagga noo dhex garab istaagteen. Annagana waxaan idinka ballan qaadaynaa inta aanu kan ugu dambeeya kasoo siibi doono. Sahre Cabdi Xuseen, warbaahinta City, Jawhar.